xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan deegaanada gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Tugdheer waa mid maalinba maalinta ka dambeysa si laba jibaarmaysa waxaana xaaladdan abaareed ee baahsan ka taagan deegaanada nimiga gobolka Tugdheer ay toos iyo tiiraayo muhaadha ay ku haysa dadka iyo dunida kala duwan ee ku nool deegaanada miyiga gobolka goobtan muuqaalka idinka muuqata wariga xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay deegaanka Cuudale gobolka Buuhoole kaasoo markii la qoday ka bacda ay si weyn ugu raysteen isla markaasina ay ugu diirsadeen dadka iyo dunida kala duwan ee deegaanadaasi balse hadda rigani maaha mid shaqeeya waana mid shaqadii joojiyay dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ku nool ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ay ugu baaqayeen in si degdeg ah looga hawlgalo kicinta riig biyoodkani waana kuwan xubna ka mid ah dadka gacanta ku haya riiggaasi oo faahfaahin uga bixiyey dhibaatada ku habsatay riigga waxaan ahay biyotoorkii riigga riiggii codan leenu ka shaqaynaynay matoorkii hore ee dowladdu keentay cilad baa ku timid dabadna ciladii waxa loo keenay makaanigii wuxuu sheegay bamka yar ee naaftada jacksonka ayuu la diray waa lagu xidhay markii aanu ku istaarnay ceelkii bamkii weynaa ceelka biyaha ka soo qaadayay ayaa gubtay markaas cilada halkaasay ka timi waana taagan yahay guud ahaan dhammaan riiggii ma shaqaynaya ka shaki qabnaa inay deynabada ceelka ku jirtaa ay gubatay waxaan ugu baaqayaa si deg dega in ceelkan wax looga ooman oo weliba geediya ilaa alaan tuban yahay ceelka deynabadii ka soo qaadaysay gudaha biyaha ayaa iminka nimankii gacanta ku hayay u qabaan inay yacni ciladaysata xumaatay guud ahaanba riiggii iminka waxaan shaqaynay weeye xoolaha ooman ee dul tubani ee noociyadda ayay ka badan yihiin waxaan xukuumadda dee aanu ugu baaqaynaa inay si deg dega in si deg dega ay usoo gurmato oo ay waxuga qabato hawsha iyada ah meel la yidhaahdo axalaale oo aan magaalada ka fogeynba hase yeeshee meel dib u gaadhaya iminka caawa dib ugu noqonaya maaha iyadii riiggii ayuu ku dul xiraysan yahay isaga iyo kumanaal kaleba waa Khaalid Bakayle Fuganaraga xorta iyo Star TV Burco.